wararkeena ka soo gaaray atendada afisoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha muddo kordhinta loo sameeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gaaray atendada afisoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo halkaasi ku tagay si degdeg ah ayaa wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in uu la kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fariisinka ku leh xerada xalan ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka iyo dooda ka taagan muddo kororsiga ay golaha shacabka sameeyeen, kaasi oo beesha caalamka ay si weyn ugu soo horjeesatay. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka si degdeg ah ku maray qaybo ka mid ah waddada Maka Al Mukarama oo aan looga baranin xilliyada uu tegayo teendhada afisoone ama uu safrayo inuu maro waddadaasi. Waxay warar ay ku soo kordhay shirkan dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Allaah awoodda sare loo ogolaado.